السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أن داوذي عشان شرفت له كحرن جنال كنا. سود واذا ولا عليال. كسود واذا برنامج كنا مانتا. يقصون كنا عجيب كأها. كواسو كساب سنة ذكرك الله سبحانه وتعالى. بل سأنتي أنسي باللابن مقال كنا. مركه هراء نكو باللابنو. صليك حبيب كنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سود واد ولا ليال مقال كان لايك إنه سارة. وحان ربا مانتا إن آن إذن لو ذاقو قيسو عجيب حقيقنا تاسو قصابسا ذكرق اللي سبحانه وتعالى. قيسا دينا مانتا وحا اي قصابسا تهاي قبر قبر داسو اللي سبحانه وتعالى مر اي آت وقربي سنيت مروق نحيسي كقاذي كديب مركي اي اخري سي ذكرق اللي سبحانه وتعالى. هادي أن إذن لو ذاقي جري قسوين ذكرق الله إنتا سوكون أيال أقريي تاني وايك دوان تهي واقبر حالد إمرجنسي أما حالد دق دق كو أخر سيد ذكرق الله سبحانه وتعالى أو إسلا دقيقة دينا جواب أركتي حتى بمحي تهي قصة دا قبردان وحا أي جوكتي ودن ودمد أفريكا كمت أو توقد أي كو بدن تهي gabadhan waxa dhacday maalin maalmaha kamid ah xilli dhuhur ayadoo tahay oo 8 saac iyo meelahaas oo kale ayaa waxa dhacday in nin tuug ah uu ka hor imaado. Waxay ka imaatay jaamacad, waxay ahayd ardayad. Xilliga 8 saac wadadaasna cidla ayay ahayd, xilli qorax kuleelna uu ahaayo dadkii waa kala huyaadeen oo socodka ma badneen. gabadhii wadada ayadoo iska mareyso wadada xoogoo cidla cidlay ahayd marka moobeel weyn oo qaali ah ayay wadatay. moobeelkii ay wadatay ayay banaanka u soo bixisay, waxay doonaysay in ay saacad ka fiiriso. sidaan ognahay moobeelada dadka qaar ma iska joojin karaan. gabadhii waxay u soo bixisay inay saacad ka fiiriso, kadibna waa ay la sii tagto moobeelkii ayay sii taataabatay. intaas kadib maxaa dhacay? gabadhii waxaa ka hor imaaday nin tuug ah oo mooryaan ah oo qori wato. gabadhii moobeelka ayay ku mashquulsaneyd oo moobeelka ayay fiirinaysay. waxay ka war heshay ninkii oo kor taaganba, asoo halkaas kasoo socda maaha, asoo soo muuqda maaha, ninkii oo kor taagan iyadina moobeelka gacanta ay ku haysaa oo moobeel ma hayi iyo ma qarin karto. intaa kadib waxaa dhacday in ninkii uu yiri moobeelka keen, yacni moobeelka hadduu u qarsanaan lahaa ama hadduu buug ugu jiri lahaa ama hadduu jab ugu jiri lahaa ma hayi war way dheereed, laakiin adoo gacanta ku haayo markii qofka kor taagan aad aragtid gabadhii aad ayay u naxday. wax ay samaysay ayay garan weysay, laakiin subxaanallah alla qalbigeeda waxa uu haleeshiiyey dikri cajiib ah kaasoo ay ku badbaaday. dikrigaas waxa uu ahaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah. gabadhii moobeelka keen markii la dhahay hadal waa kasoo bixi waayey, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, yacni ninka kuma hor dhahayso oo kor uma qeylinaysa laakiin hoos ayay u akhrinaysaa. way naxday, isla markii waxaa ku soo dhacday laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo micnaheedu yahay xoog iyo xeelad alla mooye cid kaloo leh ma jirto. gabadhii intaas ayuu alle subxaanahu watacaala haleeshiiyey. moobeelkiina ma ay diibin gacantay ku haysaa, ninkan waa kortaagaa moobeelka keen ayuu leeyahay qori ayuu wata, waana mooryaan oo hadda meel cidla ku helay gabadhii. intaa kadib gabadhii moobeelka waa ayuu diibtay. waxay leedahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. saas markii uu oga qaadayba ninkii ayadoo hortaagan asoo dhaqaaqin, asoo moobeelka fiirin, asoo waxba samaynin, waa jarjarayay ninkii. gabadhii oo ujeedo ayaa ninkii waxa kusoo dega argagax iyo rucbi. ninkii waa uu jarjarayay, waxa uuna yidhi asoon dhaqaaqin, asoon moobeelkii fiirinin, hoo wuu dhiibay gabadhii, hoo waa kula kaftamaayay, raalli noqo walaalay, raalli noqo ayuu ka bixi waayey ninkii. micnaha ninkii tuuga ahaa ee quriga watay gabar yar oo maskiin oo meel cidla taagan moobeel weyn oo qaali ah iyadoo wadato
intuu keenidi gabadh isaysay iyadoo la dagaalin isla meesh asoo taagan oo moobilka wax ilaad iyo xubku arkin waa fiirin xataa ayuu intuu si uu xulayaa raali noqo walaale ninkii gabadh iyo u jeeda ayaa waxa ku soo dagay cabsi iyo argagax jareysu bilaab waa kula dheelay waa kula kaftamay raali noqo gabadhana hadda ninka aqoon uma lahanba oo dad is yaqaano isla kaftamaana ma aheen gabadhii ayada naxdin ayay ku jirtaa laakiin ninkii ilaa ay laabka ka galeysay jidka wuxuu ahaa jid dheer ilaa ay ka leexanaysay gabadhii ninkii wuxuu lahaa walaalay raali noqo sidii ayaa gabadhii iyadoo korkeedina ninkii uu garaafa gaarsiinin oyna la dagaalin moobeelkeedana uusan qaadanin alla subxaanahu watacaala kelmadaas hadda waa isla daqiiqadaas maalmo ma ahan intaasoo maalinay wada maaha ayuu ku badbaadiyey marka subxaanallah dikriga alle yacni waa wax cajiib ah oo aan la fududaysan karin oo aan la dhayalsan karin waa wax ka awood badan wax kastoo adduunka ugu awood badan alla subxaanahu watacaala ayaa ka awood badan marka qofkii alla barya qofkii alla isku dhiiba si dhabba iskugu dhiiba waxay tiri gabadhan laa xawla walaa quwata ilaa billaah awood iyo xeelad alla mooye cid kaloo leh ma jirto yacni qorigani waxaan waxba maaha allaa ka awood badan subxaanallah allana tawakulkii ay samaysay waa u ajiibay weliba si degdeg ah sidaa ayay ku nabadgashay gabadhii moobeelkeedii iyo hantideediina ku nabadgaleen marka walaalaha quruxda badan haddii aad alle subxaanahu si dhaba isugu dhiibto haddii aad laazinto dikriga alle dikriga laa xawla walaa quwata ilaa billaah haddii aad nolol maalmeedkaada ka dhigato waxaad ku arki doontaa cajaa'ib iyo waxyaalo aan laga sheekeyn karin oo muuqaalo lagu soo koobi karin haddaba waxaad noqotaa qof la nool dikriga alle subxaanahu watacaala waa kan keliya ee noloshaada qurxin kara dhibaatooyinka kaa badbaadin kara haddii ay ku hayso gaajo haddii uu ku haayo faqri haddii aad deemeysan tahay haddii aad kurbaysan tahay meel kastoo aad ka dhiban tahay alle subxaanahu watacaala waa kurbifeedi qofka dunida ugu baqiilsan waa qof naftiisa ka baqiilay inuu alle subxaanahu watacaala baryo bini-aadanka haddii aad barido ama aad baryada ku badiso waa ay kugu nacaan laakiin alle subxaanahu watacaala waa uu kugu jeclaanayaa alle subxaanahu watacaala addoonkiisa markii uu wax weydiisto waa uu ku farxayaa alle subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi ibarya wax iweydiista aan idinka ajiibi haddaba allah ayaa noo ballan qaaday in ducooyinkeenna uu aqbalayo haddii qaabkii saxda ahaa aan u marno dikriga alle ducada in aan alla xusno mar walbo in aan qur-aanka akhrino waa wax ay u baahan tahay nolosheenna iyo nafteenna in aan ku quudino nafta waxay u baahan tahay cunto inay cunto sidaasi lamid ah waxay ugu baahan tahay dikriga alle subxaanahu watacaala iyo akhrinta qur-aankiisa haddaba walaalaha qurux badan waan filayaa qisadan cajiibka maanta ee qalbi taabadka ahayd in aad ka faa'iideen una shargareeya walaalaha kale si uga faa'iideystaan haddii aad weli muuqaalka laag saarane muuqaalka laag inoo saar haddii aad naga cusub tahayne ku soo dhawow janalkeenna oo subscribe saaro gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee mar walba daawado muuqaaladeena haddaba sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.